والله مغاي هو محمد عبد الرحمن محمود ما انت بقول كل ستين شو قد ما هو فرح سنة دلك يكون صلابته واي مدة در أيام دلك كم أنا مدة لبس سنة أيام دلك كم أنا دبتوني كلا كل من واحد سماش الجوس هو كوي كرمه إني رأنا كسوق عتموي هذا دلك ليبيا لو كوني ليه لو كوني ليه تمان كي بيش شنا ديان دلك ليبيا انتقنا أيام تهرب كوادي أنا أصعد دلك مرة دلك إثيوبيا قارهن مقا دنا دلك السودان وحن وحن شري لبوا دنا يا شري كبعد دلك ليبيا أيام تري هذا يقول رسالة دلك ليبيا هذا يقول رسالة دلك ليبيا لو قف صباح مقا كفر أحد وهذا اللي يقول دي لعك شن كوني سجل بقول بلي يقول دي هذا مركان لعك كبيه هذا الصبح كسرنا لقراء شري أو نو لقراء شري أنا حد كبعد سنو لقراء شري هذا أنا بعد نويدين شري لعك هذا أنا لكن نسيونا قدرت قار كود قار هردا كود انتي قار معناه كب كبح سي قار يورب قلبي سكوتشران ما هو ما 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 لين كم دعيان مركان لو بلوت هرنا يا شم شم غش شم كن شم غور دور بين العتب هي كبعد حلقة ذي بنكو حلقة ذي متعنا حبتا مقال لو مركان مريو لو سبها يا لي دعي هذا نوح اللي ويدي العقل بعد يا اللي ويدي فمل كوي يا بين حيرين عتا انا بعد معوام حي انا حكوا انه مقفي العقل بعد بدني ويدي فمل كذا انا مره بعد بي العقل بعد بدني حولين ما كان العقل بعد واحد انا مرسد حط علي دعي intaas waxaan ku jirnay saxaraha ayaan inta waxaan ku jirnay dhicitaan ayaa ku jirnay waxaan la kulanay dhibaatooyin badan gaariga waxaan ku saarnayn konton iyo aan ku saarnayn konton iyo laba qof ayaan gaariga ku saarnayn oo dhalinyaro badan baan ahayn konton iyo laba qof aan ku saarnayn gaariga saxaraha dadka ku dhintay markii gaarigaas gaariga aan saarnayn waxa laga yaabaa gaariga aan saarnayn dhibaatooyinka ugu badan waxa gaariga ayaa dhacay waxa ku dhintay dhalinyaro aad iyo aad u badan baa ku dhintay qaarna waa ka badbaadeen kabacdi waxaan markii aan intaana qaybna qayb inta badan dadka dhalinyaro ma keen intaan Soomaalida intaana Liibiya ku dhimaato in aasta ma jirto in yar baa god loo qada laba godayoodo muuqata ay laga soo tagaa habtuna xukuumadda hadda jirto waa xukuumadda hadda macnaha ana halkaan soo badbaadiso halkaan ka keentay xukuumaddaana macnaha waa hoggaaminayay wasiirkii intaana ay sheegay safiirka dalka midowga yar u fariyo dalka intaana Belgium u fariyo Mr. Fiqi iyo intaana waftigiisa noogu yimid dalka intaana Liibiya noogu yimid haddana macnaha dal dheer ay sameeyay iyaga safaarada Soomaaliya dalka intaana ku leedahay Liibiya dal dheer ay sameeyaan ayaa saas tartid ayaa intaana ayaa nagu soo badbaadiyeen markii hore halkaan waxaan aad iyo aad ugu hambalyeenayaa madaxweynaha xukuumadda federaalka ee imtixaanka dawladda Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa u hambalyeenaya iyo wasaaraha dalka Soomaaliya baa u hambalyeenaya labadooda u hambalyeenaya maadaama xukuumadoodu ay xukuumadoodu yihiin xukuumad awood ay leh meesha la doonayo ay gaarsan tahay xukuumaddan maanta ay gaadhay in dadka Liibiya laga soo raro taariibyaasha dadka Liibiya taariibyaasha ugu daran macnaha ka codsanaya dawladda iyo xukuumadda waxaan ka codsanayaa taariibyaasha dalka Liibiya ugu daran maahan kuwa caasimadaha kaliya ku xiran ee magaalooyinka ugu daran dalka Liibiya waxaa ka mid ah sida magaalada Benwiid baa ka mid ah Benwiid waxaa ku xiran taariibyaasha dalka Liibiya waxaa taariibyaasha dalka Liibiya waxaa joogo 6000 ayaa lagu tilmaamay dalka Liibiya inay ku xiran yihiin 3000 ayaa waxaa la haystaa inta badan caadi loo haystaa marka dawladdu waxaan ka codsanaynaa ayadoo UN ta kaashanayso ayadoo UN ta inay tagto magaalooyinka ay ka mid yihiin sida taqaanaan Benwiid waa magafii ugu weyn ee xerada Liibiya uu ka dhistay wuxuu ku taala Benwiid waxaa haysta nin Eritreana wuxuu la dhaqmaa sida Soomaalida xushnimo iyo naxariis darro la dhaqmaa wuxuu ku leeyahay Soomaali badan markuu lacag uu ka qaato Soomaalida mar labaad bal ka qaataa mar saddexaad bu ka qaataa haddana Soomaalida wax xeebta loo dirayo jirto kaasi ku baabahan waxa ayur waxa ma yaalaan baa in badan dhalinyarada noo sheegeen oo naga horreysay haddana talada waan qaadan weynay laakiin saaxib yar haddana maanta talada aniga qaadanaysan wallahi qofku waxa wanaagsan inuu dhulkiisa dalkiisa dadkiisa iyo diintiisa uu aaminaa wanaagsan Yurub maanta Yurub waxa ka horreeyo dhibaatooyinka lagu geysanayaa ayaa ka horreeyo rafaadka waxa ka horreeya dalka Suudaan iyo Tanzania Liibiya saxaraha aad maraysaa ayaa ka horreeyo waxa maray oo kale kulanka lagu garaacitaanka lagu garaacayo 24 hours ayaa ka horreeya lacagada awoodi karin waxaan u sheegay dhalinyaro badan oo ka baxday magaalada Muqdisho magaalooyinka sida Puntland sida Jubaland iyo Somaliland meelooyin badan ayaa xajiro inay lacagtay 15 kun oo aan waxaan maraya lacag 15 kun oo maraya qaar waxa jeestay 18 kun oo ayaga bixiyay hadana awoodi waa inay adduunka ku noolaadaan ee saxada soo dhamaatay markaan waxaan waan yar dhalinyaro Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa inaad tahriibka macnaha aad ka toobad keentaan niyadiina inay gelin dowladdan iyo xukuumadda hadda jirtana ala jaan qaadaan aan dowladdiina iyo dalkiina aad xuq qabataan hadii kale tahriib wuxuu yahay anagu waa soo aragnay dhibaato badan ma ka soo aragnay waxaan ka badbaadnay geeri ayaan ka badbaadnay mar gaar la dhacay marna la garaacay marna la qabsay kun jir lacag la weydiiyey mar doontii dhameed aan bad aan ku saarnayn ayaa mararkii qaarkood ayaa matoorka ka damay markaana si wanaag haddana saacaday ayaan dhamaan qofka saacadiisa ayaan taqaanaa ayaa qofka saacadiisa dhamaatay ayaa dhinto marka saas daraad dadkii bilaadankaana way kala daran yihiin marka dhibaatooyinka ugu waaweyn dhalinyaro haysta waxa weeye inuu qofka waalidiinta lacag ma haysto waalidiinta lacag ma haystaan haddana lacagna waa la weydiinayaa marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa cod u sheegayaa in macnaha tahriibka inaad ka toobad keentaan ama ka waantoodaan waxaa jira dhalinyaro badan hadda jira Liibiya ku xayiran aan jiro meel u dhaqaaqaan ma laha xagee loo dhaqaaqaa walaalayaabeen dalkii Soomaaliya laftigeeda dhibaatooyinka dalka Soomaaliya ka jirto waxa ka mid ah qofka hadduu dalka Soomaaliya yimaado markaan dhalinyarada qaarkood is weydiinay dalka Soomaaliya qofka hadduu yimaado
dowladdu marna qaybna al-shabaab u xirantahay qaybna intaana qaybna al-shabaab u xirantahay qaybna shaqalaamay dalka joogan marka dowladdu xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa oo madaxweynaha intaana madaxweyne Farmaajo asagoo maasan intaana oo hoggaaminaha ka codsanaynaa horta dhalinyarada in loo sameeyo shaqo abuur loo sameeyo mid laba anaga hadda waxaan ku nimid Liibiya ballanqaad ayaan ku nimid dowladdu waxay noo ballanqaaday annagoo dalka Liibiya joogno oo intaana Liibiya ku xiran oo ku cadaaban baa noo ballanqaaday dadka la soo celinayo waxay noo ballanqaaday inay dowladdu tiraado inay tiraado in la siin doono lix bilood aan masuufuna in la siin doono waxay noo ballanqaaday in qofkaas hadhowna shaqo laga siin doono marka xukuumadda ballanqaadka ay noo ballanqaaday inay ka soo baxday ayaa la doonayaa xukuumadda oo u sheegay inay ka soo baxday doonayna xukuumadda mintaana madaxweynaha Soomaaliya ee madaxweynaha cadaaladda sinaanta iyo wasaaraha ay xukuumadda haystaan in ballanqaadka dhalinyarada ay ka soo baxday ayaa wanaagsan hadii kale kuwa anaga maanta anaga waxaan imid 11 qof aan ku nimid safar badan baa soo socdo kuwa waxa jira qaryaan oo meelo badan ku xiran baa jira oo la soo wado oo soo wado intaana safiirka arrimaha midowga yar u fariyay dalka intaana Belgium oo hadda kooban yahay oo soo wada ayaa jira marka hadii ballanqaadka anaga ballanqaadyada noola ballanqaaday ay dowladdu intaana kamera keenay weeso waxaan aaminayaa dad qofka mid uu fiirinaya war kuu hor maxaa macna dhalinyarada halka laga geeyay maxaa loo qabtay ayaa leeyahay ma garatay maanta sida marka aan airport ka degnay airportka magaalada Muqdisho aan hadda marka maanta kasoo degnay horta si fiican ayaan la soo dhaweeyay waxaan imid nin waxaan noqonay dad dalkoodii iyo dadkoodii umi u yimid ayaa noqonay gacmo furaynayas formal lagu soo dhaweeyay awalna waxaan nin dalkiisa dadka ka maqnaayo dhibaato badan haysan dalka Liibiya Janis aan ku hadalnay waan weynay laakiin hadda maanta waxaan haysanaa nin muwaadin ah lukisi xurriyad ku yimid xurriyad ku jooga ayaa noqonay horta lacag iyo wax la siiyay dhibaato malee laakiin muhiimad waxa weeye qofka muwaadinka in lukis hooyo inuu yimaado ayaa muhiim ah oo kasoo badbaado gacanta cadowga marka dhalinyarada aniga inta badan waxaan ka codsanayaa dhalinyarada inta badan hadda ku hamin jirta inay badda fuulaan saaxiibadeeda aan garanayo weliba intaana inay badda sii fuulaan ku haminayo saaxiibada waa baddii waqtiga la joogo midowga yurub ayaa xiray haddana baddii qabow ayaa ka jiro waa ogtihiin doonta ugu dambeysay doonta ugu dambeysay toddobaadkii dhoweyd 9 qof ayaa ku dhimatay waxay ka ahayeen 10 mooye inta kale Soomaaliya ayaa ahayeen ogtihiin gaari baabuurka ugu dambeeyay maalintii bulwiid axis ku gudbay waa ogtihiin 420 qof 410 qof ayaa saarnaa inta qof dhaawaca inta qof intaana dhibaato ku gaartay waa ogtihiin dhalinyarada Soomaaliyeed markaas saaxiibyal haddad waana qaadanaysan haddad tala qaadanaysan kolba waxa la yidhi intaana waana abuurus baa koreysa Soomaali kuma maahan marka hadda waana tala qaadanaysan waxa nigula talinayaa xukuumadda federaalka ee dowladda Soomaaliya waxay u kamid qaadanaysaa u gacan haadsi ama inay soo badbaadiso inaga soo kaxayso meesha cadowga xaaska uu joogo oo haddana ogolaan dadka Soomaaliyeed intaana inay horumar gaaraan oo haddana Soomaalida si xun u dhaqmo haddana Soomaalida u iibsanaya si maxaa ka galay u iibsanayo sidii Soomaalidu wax u iibsanaya sida neefka ariga ah aniga hadda qiimo waxaan gaaray 10,000 doolar in la weydiiyo laakiin bas nasiib wanaag mararkii ugu dambeysay Ilaahay baa iga subciyay.